بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن داوديال halkani waa ka wararka ku soo dhawaada qodobada aan idin hayno kuwooda ugu waaweyn maanta ay tahay maalinimo isniin ah 26 bisha 7 July sanada 2021 sababta loo qaban laayahay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la ogaaday dib u dhac doorasho oo durba la saxiixay iyo khilaafka soo shacab baxay arinkaasi dil loogu hanjabay ganacsatada lacagta siiya al-shabaab xilli ganacsatada arinkaasi ay jibisay خسارة isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qarax maanta ka dhacay meel u dhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaramada midoobo oo Puntland ku cadaadinaysa qabsoomida doorashada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo diiday kalluumaysiga biyaha maamulkaasi ay ka kulluumaysanayaan doomaha shisheeye marka la ismaqal wanaagsan isarag wanaagsan daawadayaal halkani waa ka wararka waxaan ka cusaynaynaa in hadii ay tahay markii ugu horeysay ay soo booqato aad ka wararka subscribe inoo saarto like iyo share tan muuqaalka aad kula dadaasho si xogahan baahino ay u gaaraan bulsho badan ee Soomaaliyeed aynu ku bilownay daawadayaal doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana wali cadeyn xilliga ay si rasmi ah u bilaabanayso iyadoo la filayay in doorashadu dhacdo inta u dhaxayso 25ka ilaa 28ka July 2021 maamulada Puntland Jubbaland Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle ayaan wali daabicin liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale ma cadda xilliga diiwaangelinta loo sameyn doono musharaxiinta iyo jadwalka khudbadaha musharaxiinta ay hor jeedinayaan doonaan aqalada baarlamaanada maamul goboleedyada oo iyagu soo dooran doono xubnahan dhinaca kalena xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maamulaya doorashadan ayaa wali si rasmi ah uga hadlin sababta ay doorashada u bilaaban weeday 25kii bishan sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha kama hadlin in la xaliyay iyo in kale muranka u dhaxeeyay guddiga doorashooyinka soo xulaya xubnaha maamulka Soomaaliland doorashada Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacday kadib markii uu fuli waayay jadwalkii cusbaa ee doorashada ee dhigayay in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay bilaabato 25ka July oo ku beegneed axadii aynu soo dhaafanay marka laga reebo khilaafka ka taagan guddiga doorashada ee xildhibaanada waqooyi ma jirto caqabad siyaasadeed kale oo maamul goboleedyada kor istaagtay inay qabtaan doorashada iska daa in doorasho ay qabtaan maamul goboleedyada qaarkood ayaan xitaa dhisin wali gudiyada baarlamaanada u qaabilsanaa qabsashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya hase yeeshee sida aan ogaanay qabashada doorashada ayaa markaan wajahaysa caqabado cusub oo ah cayaar siyaasadeed u dhaxaysa beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka taasi oo salka ku hayso lacagta ku baxaysa doorashada waxaana xogta aan ku helnay in beesha caalamka ay diiday inay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo gaarayso ilaa 40 milyan oo dollar iyadoo ku xirtay shuruud ah in marka hore la soo gabagabeeyo doorashada aqalka sare lacagtaas ayaa waxa dawladda federaalka Soomaaliya laga rabaa kaliya inay bixiso 4 milyan halka inta soo hartay oo ah 36 milyan laga sugayo beesha caalamka walaaca beesha caalamka ayaa ah in hadii ay lacagta bixiso ay suuragal tahay in siyaabo kale loo adeegsado oo doorashada lagu qaban waayo iyada oo qiil ka dhiganaysa dib u dhacyada aan xisaabta lahayn oo horay markaas ugu horeeyay doorashada waxaan sidoo kale beesha caalamku qabtaa in doorashada aqalka sare aysan u baahnayn wax qarash ah ama hadii ay u baahan tahayna aysan ahayn wax badan maadaama xildhibaanada aqalka sare ay soo dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedyada oo ah kuwa iminka jira isla markaana shaqeeya aragtida beesha caalamka ayaa ah in qarashka ugu badan oo ku baxayo xildhibaanada golaha shacabka ay soo dooranayaan ergo u baahan in la isku keeno hoteelo la dejiyo la tababaro isla markaana muddo la biilo oo mushaaraad la siiyo sida darteed wakiilada beesha caalamka waxay ku doodayaan inay lacagta fasixi doonaan doorashada aqalka sare kadib dankoodana madaxda maamul goboleedyada ayaa qaarna ku doodayaan in ay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan halka qaar kalena ay cabsi ka qabaan in hadii ay lacagtaasi jeebkooda ka bixiyaan aan dib loogu soo celin doonin maamul goboleedyada kaliya ilaa iyo hadda ay si buuxda uga go'an tahay qabsashada doorashada aqalka sare ayaa ah Jubbaland oo doonay markaasi oo dano siyaasadeed gaar ah kale qabashada doorashada Axmed Madoobe ayaa doonayo inuu doorashada aqalka sare ku soo gabagabeeyo bishan July gudaheeda sida uu waxa markaasi uu ugu xoojiyo sharciyadiisa qoraal 14 July 2020 ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay in Axmed Madoobe uu aqoonsan tahay madaxweynaha ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland muddo 2 sano ah oo ka bilaamaysa bishii Agoosto sanadii 2019 oo ahayd markii madaxweyne Axmed Madoobe dib loo doortay أحمد مدوبة أي كوك عن سيري قرال كاسي كسو بحي في الصومالي إسلام معلم كيسو صارتي كونت المامي مشرع الدرقة أو عن قنصني مركاسي وحانا الفوميسي هاي إن أحمد مدوبة ولي وقبو ولا لحرير أرين تاسي إسلام مركانا هدي وقت جاس لجارو إسقى عن دور شدا قبن أي مركاسي مرن عصب جلين كرتو أود وكو قبن أي دور شدا وحا تاس يريكوا إن مامك قبل كجدو تابع سن في الصومالي أو شعك قاضي إن مامل العصب لسنا يعني مامل كجبلان مركز لجارو بش أجاست أساس عطوا ثاني أو موجنيسة إن في الصومالية يحيسد عصب كشقين يسوع بدوميها قبل كاسي كحرن في الصومالية أحمد بولا عن جح
oo horay waraysi BBC u siiyay ayaana sheegay in muddo xileedka Axmed Madoobe uu ku eg yahay bisha Agoosto kadibna ay dadka gobolka dhisan doonaan maamul cusub sida uu hadalku u dhigay marka ay dhamaato muddo xilka Axmed Madoobe ma jirto cid naga hor istaagayso inaan aayaheena ka tashano waana go'aan ay gaareen dadka deegaanada maamulka Jubbaland iyo dibadba waana la isku xiran yahay gudiye ayaa la sameystay sidii markaasi gogoshaas ay ku meel mari lahayd ayuu yiri Axmed Buule Canjeex ha u gudbiyo laakiin Axmed mudadiisa 20ka bisha 8aad ay ku eg tahay oo waa Agooste hal maalinna cid uga deeri karta male cidii hawshaas damacdana waxay diyaar u tahay dhibaatada dhulkaas ka dhacdo in iyaga wax laga weydiinayo ayuu hadalkiisa si raaciyay marka ay dhamaato muddo xilka Axmed Madoobe waana sidaas uu dhigay dhanka kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur ayaa markaasi markii ugu horeysay soo jeediyay arrin xasaasi ah oo la xiriirta lacagaha ay yeesho al-shabaab iyo howlaha sugidda amniga ee ka socda deegaanadaasi Cabdiladiif oo hadda booqasho ku jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu soo jeediyay inaysan marnaba ganacsatadu siin argagixisada lacago baad ah oo isku badbaadinayaan halka lacagahooda lagu markaasi gumaadayo shacabka Soomaaliyeed sida uu sheegay waxa uu xusay in lacagaha ay ganacsatadu siiyeen al-shabaab iyo Daacish ay si markaasi dhiirigeliso falalka arxan darrada ah ee lagu leynayo shacabka isla markaana ay ganacsatada qayb ka tahay falkaasi maadaama ay lacagta u badan baxshaan sida uu hadalku u dhigay al-shabaab laba meel ayay lacag badan ka helaan waa ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho iyo kuwa magaalada Boosaaso waa in ganacsatada ay si degdeg ah u diidaan lacagtaasi oo ay fariistaan una midoobaan arrintaasi ayuu yiri sidoo kale waxa uu soo jeediyay in la toogto ganacsade kasta oo la ogaado inuu lacag siiyo argagixisada al-shabaab waa sida hadalku u dhigay ama si la maxkamadeeyo si loogu markaasi waan toogo arrintaasi oo dhibaato weyn ku ah dalkeena waa in la marsiiyo dariiqa argagixisada ay dalkan marsiyaan waxaan jeclaan lahaa in cidii lagu ogaado in dariiqan ku taagan tahay hadii ganacsatada weyn lagu ogaado lacag waa in la toogto ama la maxkamadeeyo ugu dambeyntiina waxa uu ku booriyay shacabka ku nool Puntland in loo midoobo la dagaalanka argagixisada isla markaana ay ganacsatada ka waantoobaan lacagaha ay siiyaan ugu markaasi kooxahaasi midaasi oo lagu leynayo dadkooda waa sida uu hadalka u dhigay ama uu yiri asiga gudoomiyaha ugu dambeynna daawadayaal waxa daawanaysaan wali wararka hadii anagu cusub tahay markale waxaan ka cusaynayn ka wararka subscribe inoo saarto like iyo share inaan naga hilmaamin ayaan ka cusaynaynaa si xogahan baahin ay u gaaraan bulsho badan ee Soomaaliyeed dhinaca kalena wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa bartamaha dalka ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay qarax nooc miinada ah gobolkaasi lagu eegtay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliyeed xilli ay howlgal ka wadeen halkaasi qarax ayaa waxa la bartilmaameedsaday ciidamadaasi xilli ay howlgal qorsheysan ka wadeen inta u dhaxaysa magaalada Beledweyne iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu khasaare kala duwan ka soo gaaray ciidamada dawladda iyo kuwa maleeshiyaadka loo yaqaan macawisleyda ee howlgalka halkaasi ka waday ugu yaraan 2 askari oo uu mid kamid ah yahay ciidamo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa halka markaasi ku qaraxaas ku dhaawacmay halkan kan kalena uu ka tirsanaa maleeshiyaadka macawisleyda waxaana ku dhintay qaraxaasi sida ay noo sheegeen ila dagaalkaasi ka warhayo sidoo kale waxa dhaawacmay 3 askari oo kale oo ka tirsan ciidamada qaraxa lagu eegtay dawladka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ilo dadka deegaanka ah ayaana sidoo kale waxa ay noo sheegeen in qaraxa oo ah nooca mid ka dhulka lagu aaso kadib ciidamada ay sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayay kooxihii ka dambeeyay falkaasi kadib ciidamada ayaa la sheegay in isaga soo baxeen ama isaga soo dhaqaaqeen goobta qaraxa lagu eegtay waxayna dib ugu noqdeen fariisimihii ay markoodii hore ka soo baxeen Hiiraan ayaa waxa muddooyinkii dambe oo la soo dhaafay ka dhacay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh kuwaas oo ay wadeen ciidanka dawladda iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala maamulka Hirshabeelle qaybaha dambe ee warkayga in daawadayaan isla soo gaarnay guud ahaan warkii aad kala socoteen ka wararka habeennimadan waanaga inta waxaan ka codsanaynaa inaad ka wararka subscribe saarto like iyo share tana aad kula dalaasho si xogahan baahino ay u gaaraan bulsho badan ee Soomaaliyeed kuwa oo doonaya inay xogaheena si maalinle ah u helaan wad mahadsantihiin habeen wanaagsan